السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاليق السورة دوادة وولاشي نحبي ما شاء الله عيد مبارك عيد وناكسن أصحاب تقاليق مالنتي سدحات وعيد دواية يا سأجيد إن شاء الله ما شاء الله أنو إماتي مرتي اسكا أسرية السنة اسكا باشالنا إن شاء الله توريق مال آذين أصحابي وعلنا السنة مالنتي كوار سودو كده مالنتي لواد مرتي أنو إماتي الحمد لله مالن سدحات مالن توي فيديو عن سودي قايم فانتين أنا وريجينا تدبو دايدب علشان ولا شيء وبيحربتا وحيرة وهاري ما شاء الله مشان أسري وحاقص ديارنا بسبوسة سمي إيو محل داي قحوة شاه عبدان أدو سكو باشالنا دان قدينا الحمد لله ما داما باي بحتان كدو مع السلامة إدوين كيدات قرابة نو إمادين مرق أصحاب تقالي قواكنا كدب محاواي بورسوين كدون كيو حال حرحرة باي dadku hawaye safarka la gaarin wax inoo isku diyaarstay jacaysha ay iska diyaarsato bandeen waxa ay ido diyaarsan ay loo birsi dhabir ay iska nasato marka insha Allah wali suuqata in la furo dhar roonab in la furo ma fahanteen dharaano dhima inaan harqaanno yaalo dhar aan la geeyo la soo talo insha Allah du ilaahay raali ka noqdo wiigan boo baxay haddii ilaahay nagaarsiyo ayadana safarka ilaahay u fududeeyo asxaabta qaaliga yaa hadab adle adle dareemoyna biido bixin wallahi marka asxaabey idinkana waxaan ka artaa aad sanaya subscribe ka share like comment dhankiin wa insha Allah ducadan xaqiin wa ilaahay safarka salaamaha ku geeyay gurigeena insha Allah borsooyinki alaabti waxa la diyaarinaa marka dambo alaabti aad tiirineyna asriida markay la cunay la sheekeystay la baashaalaya waqti badan la qaatay busbusadan inaba caadi ma waali ku soo baxday meeshii martin ilaa mid marsiyo ma fahanteen qatri laziis laziis aan ku dhahay ma sha Allah shishu mu hadhin ya cupcake hadhin ma sha Allah donut hadhin wax walba ee cunka biskudka ya ilaaha no barke intaysat ilaaha oo ziyad intaysan ilaaha siyo biskud saliidka adduunka xas dhana no diyaarsanay miiska soo saaranay ya idena bashalkeena madama bay safar safar ku jiro dharki boorso ku jiro waana soo bixna boorso kala lagu wareejinaya dharki ani aan u diyaariyay inta iida maqneed xamara ugu dalbay baatiyash xamar qurux waaye wayna fiicani marka dharkaan aan rabo in la kala saaro fiidiyoga maalinta oo ani aan dudu waayo boorsada bay dharkii tusay kadib hadana boorsooyinkeeda lagu wareejinaya fahanteen marka waa kana insha Allah anagoo baangadeynayn hagaajinayn dharkii la soo tolay dharkaan ila isku darayno arki doonto insha Allah laba boorso waa laba boorso oo baati aan la diyaari ma sha Allah because gifti asxaabteeda u geeyay insha Allah iyo gabadheeda aan habrirt u ahay ya ma sha Allah ma sha asxaabtee badin ma sha Allah hadiida bay asxaabteeda iyo waxeeda dhana meeshaan ku jiraan garbasaarada wax walba ma sha Allah ilaahay u barakeeyo ya inta in ka badan way igistaayshaa ma ho laakiin insha Allah wax badan kalan insha Allah waa la siina marka boorsooyinkaana ujeediin aan tusaayay dharkaana la kala bixinayo dharkaan diruucda iyo shaashka dirac shaashlowa iyo haboog maal dhihi jira haboogta madax lagu xirnaayo fasiliitigeed ismaaj garaynaayo marka waa la sadex gelinaa asina dadka aroosada qaba camal qofkii oo marmar isku imaanaya hidii dhaqan camal waa kuwa waa la jecelyahay ma fahantay waa la soo dalbaday waa usoo gaday waa ugusoo dhexriday xamara ka dalba alaabtan hataa wallaahi intimaa marka waa kaasa dharkaana da diyaarineyna boorsooyinka la xirxira ani abaay wax lay maanta dhan inta ka bixi inta ku dar miisaanka yaab laga cabsano yaab marka miisaankan insha Allah waa la cabira hadday ziyaada noqdaan wax lay reeba mahano safar dheel ma igu soo orod maaha marka imaaneys alaabay keenta marka bixiisan alaabay qaaday safar saas lay waa sami salaaman ilaaha ku geey gurigeeda insha Allah marka asxaab qaaliga waa u jeedin boorsooyinkan iyo dharkan iyo waxaan dhanaa laga shaqeyn rabaa ya dharkaan dhan laga shaqeyn rabaa hadda ka heshaan subscribe soo saar share garee insha Allah asxaabta fiidiyoga bubsiisa idinku furaaya ya marka saa u jeedin asxaabe dharkii la kala baangadeeyno yaa la toosinoya boorsada lagu shubaaya ya waa ka sabatiyaasha boorsada baa lagu wareejinaya awl boorsooyinka aan ku keenay ahayd oo alaabta mar loo keenay kadibna boorsooyinkeeda lagu shubaaya insha Allah walada diyaarinaya u jeedin garbasaara dhin duru cadin alaab waaliya u diyaarimaano gifti qatar mu asxaabe meeshaan la dhaxdaadsan yahay alaabti kuwa idin keenta ka baneena kuwa anaga u diyaarna loo shubaya marka waa kana sasa loo diyaarinaya insha Allah waxa rajaynaa ina video ka heli doontiin ya like ta dhankiin subscribe ka dhankiin ya ma sha Allah ma sha Allah waxeeda dhana meeshaan lagu shubaa la diyaarinayo kadib hadana marka la dib ugu laabanaynaa ayaa dhar kala lagu dadalaa kulli arki doontiin marka asxaabteeda
لنكينك سي ودا سبسكرايب كنيكا انا لي كيني كباس انا لي كيني بماتدان بورسدان حالي داي انت اسكتال درك كبحثتي انا علابتي كو ريجست ماركا وخي داو داو اي وخي فيتامين فيتامين ايو وانا لو كينا مش كو شبنا انا سكسدي علمها لو كينا جفتينا لو كينا ما بل انت سي اصحاب انفانتين ماركا واكاسا كول جيت او دعرت دور حبا فرني تن وين نو خيرنتاي كواهاس نو حدا غاوي تا اسكو ديري كبرستو مول مدح نونك ما شاء الله برستو مولد انا خطر وايه داوينك انت او سس مفين كو ديبد ما شاء الله وايه waxaa loo keenay ayuuni waxaa loo keenay ki samborka gabadheeda haddana maalinka maalin labaad waa habeenka markaa diyan haddana maalinta dharkii lagu laabtay dhar kala lagu daray sharqaan kale ka keenay saa u jeedin waa ka saa saxaabta markala haddana waa la cabeena baayda sida adey u cabeys ma madaqay salaabta way badan tahay hal hal u fidi askar saar wax leey lagu daraa wax leey la keenaa sasa loo sameeynaa wali bare maakin ana habad habada u dhigaa mo gees gees marka asxaabteedu waa kana sas u kalbi xiyaal dhibaatiyash marka kalbi xisid wax badan oo qaada meesha marka waa kana insha Allah ilaahay qafur rahim ka safar dheer maana safar ka sala u dhigo ha u fududay abaay ma sha Allah laba boors oo baat iyo wixii la soo talay wixii la soo gaday wixii gift iyo wixii loo keenay ba meesha lagu wada shubraba saddex boors aad laba weyn imid yar waa insha Allah waxa rajaynaa inuu miisaankeedu waxba ka hareen ba miskeenta inay wax ka tagto marabi kul inay qaadataan jacaylay weli asgaar horti asgaar oo ka ataa mal jaar wixii dhana dhiman weli insha Allah arbacada horteen haddu ilaahay gaarsi kuliba baxay marka fiidiyowga insha Allah beri beri dambana waxa suuqa lagu urdaa maanta taa saddex ay taa suuqa ma furna sasaale sheego ya taleefan marka adin waxa dhama furna bisharqaan le yaa aadana anaga waxa inaan dhargeyna arbnay marka walaalyaalo waxana dharki sasaalo de maalin kalaan ku laaban haddana habeenka marka diyaarinayna haddana subaxdi ayaa lagu laabtay furfuraali dha sasaalo cabeena tan waa ka sasaalo sheeda lagu xiray wali waxa dhimana lagu yaana ba suksubartu miisaan kala keenay markala la probeyna markaas haddii la qaadanayo